warka soo baxay taliska ciidanka komandooska Soomaaliya ee Danab ayaa lagu xaqiijiyay in hawlgal qorshaysan oo ciidamada komandooska ay ka fuliyeen tuulada Caliyo Cusmaan oo 5 kiiloomitir u jirta deegaanka Caliyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen madaxweynoyinka Al-Shabaab ee deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfurta Soomaaliya. Hawlgalkan ayaa saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab, waxay xaqiijiyeen in lagu dilay sarkaalkan oo bartilmaameedka weerarku ahaa, isla markaana ay ku daba jireen ciidamada komandooska Danab, kuwaasoo xogta ka helayay bulshada deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay sheegeen in sarkaalkan ay kala kulmeen dhibaatooyin oo geystay. Taliyaha ururka afraad ee guutada 16-aad ee ciidanka komandooska Danab ee militariga Soomaaliya, Dhame Maxamed Cabdulqaadir Cali, ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyay in howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan, isla markaana ciidamadu ay bartilmaameedsadeen shaqsigan mucayinka oo uu magiciisa sheegay in lagu soo gaabiyey, isla markaana dhinaca Al-Shabaabna afgarashi ahaan looga yaqaanay Jaabir, kaasoo ahaa sida uu sheegay shaqsi khatar badan, isla markaana dhibaatooyin amni ku hayay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay fuliyeen howlgal qorshaysan, kaasoo si toos ah loogu qaarajiyay mid ka mid ah dhagaraqabayaasha Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa kusoo koobay taliyaha ururka afraad ee guutada 16-aad ee ciidanka komandooska Danab ee militariga Soomaaliya. Ciidankan Mareykanku uu tababaray ee sida gaarka u tababaran qaybtana ka ah militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka komandooska ah, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ay ka wadeen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo uu ku yaalo saldhiggooda ugu weyn ee Balidoogle, isla markaana waxa ay howlgalladaasi sheegeen inay ku beegsadeen shaqsiyaad muhiim u ahaa Al-Shabaab, kuwaas oo ugu dambeeyey Jaabir oo ay sheegeen inuu yahay sarkaalkii qaabilsanaa qaybta miinooyinka oo dhibaatooyin kala duwan ku hayay, sida saraakiisha dowladdu ay sheegeen dadka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iska goosha. Isku socodka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka xilligan loogu soo gaabiyay magiciisa ATMIS. Cilinda Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.